waxaa lagu qabtay hotel Reis ee magaalada Borama shir ballaaran kaasi oo ay isugu yimaadeen aqoonyahanno salaadiin waxgarad kale iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan shirkaasi oo ka mid ah shirarka ugu muhiimsan ee magaalada Borama ka dhaca ayaa waxaa lagaga wada hadlayay sidii wax looga qaban lahaa wadooyinka gobolka soo gala iyo kuwa ka baxa intaba kuwaasi oo ay dhibaatooyin fara badan ay ka taagan yihiin waxaana halkaasi lagaga dhawaaqay hay-ad cusub oo lagu magacaabo hay-adda horumarinta wadooyinka awdal iyo oo marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano asarda ayadan ayaa waxa ay beddel ka noqonaysaa mid hore u jiri jirtay oo iyadu markaasi mashquulsanayd sidii ay wadooyinka gobolka u hagaajin lahayd oo marka iyadna magaceeda la soo gaabiyo loo odhan jiray arna ayadan ayaa waxqabadkeedu waxa uu noqon doonaa mid ay markaasi iska kaashan doonaan dhammaanba bulshada ku dhaqan gobolka awdala iyo dadka iyagu gobolkaasi ka soo jeeda ee dibadda jooga intaba waxaa ka mid ahaa culimadii halkaasi ka hadashay sheekh cabdillaahi sheekh cali jowhar oo ah sheekhul beled waxaan u sheegay waxaad waanahay dowr qiimaha uu leeyahay buu qur-aanku yacni la eegayaa deerka uu gaarsiisay wuxuu xadiidkii nabigu calayhi salatu wasalam soo geliyey bayma rajul yamshi bidaribin wajada usna sawrkii nin baa dowr isagoo socda iyo waan yar arkay oo dadka dhibaato u geysanay allah xanaankiisa intuu bitin dagaan dadmaa kuwoonaya intii mudaaribkii jada waxaa ka hadlay rofesor xasan cali cusmaan oo ah guddoomiyaha hay-adda asarda waxaanu tilmaamay waxaa nisanahay kulaatanayna xooggeeda iyo caqligeeda iyo maalkeeda iyo jeefkeeda isku geysano ilaahay kala saarano dariiq aan ku dhaqaaqo sidaa kulantahay innagu arka dooni magac adduunyo iyo mansab adduunyo iyo maal adduunyadinna laakiin rasiidkeena aakhira buuxsanayn siduu sheekh cabdillaahi sheegay xalay marti sar halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa brofesor sareebaan axmed guuleed oo ah guddoomiyaha jaamacadda camuud waxaanu arrinta aada ugu nuxnuxsaday sidii laysku kaashan lahaa arrintuna ay u noqon lahayd mid midho dhasha jaamacadda markii aan bilaabaynay ninkiina la bilaabay kowka ahaa waa runtii ay isagu keligiiyiin halkan iskuulkaasi cali jowhar nala rajeeyey iyo annagu waxbaha inayda warkaalay anaa rajeynay dicatari oo fernichurkii samayna hordaalkaas aydan ka dhagaaday soo ma garay tanna waxa u baahan tahay ima waxba yeenaan meel kale u meermeeri hadalna aan iska dhaafno waxaa sidoo kale ka hadlay aqoonyahanno salaadiin dumar iyo weyne kale oo fara badan dhammaantoodna waxa ay ku nuxnuxsadeen iskaashiga iyo waxwadaqabsigu in ay yihiin arrin lagama maarmaana waxa ay dadka aqoonyahanada iyo salaadiinta qaarkood sheegeen iska wax u qabso barnaamijkii la odhan jiray in meeshii uu ka bilaabmay ay ahayd gobolka awdal hadii dhaqana ay reer awdal u leeyihiin howlahaasi oo kale isna ay tahay bay yidhaahdeen in lasoo nooleeyo oo arrintaasi iyadoo la isku garabsado ugu dambayntii waxaa shirkaasi soo gebagabeeyey duqa magaalada Borama cabdiraxmaan shidabile oo isagoona fahantiisu tilmaamay uu kaalintiisa ka qaadanayo gaadiidkiisa iyo hantidiisana uu u huraya arrintaasi balse maanta waxa waa aada xusid mudan oo aan ku faraxsanahay qofka bini-aadamkii haddii maalin uu jilicsan yahay cidda wax tarka isla uu jecel yahay qofka kale oo maalintiisa isagoo wax bilaabaya inu ah maanta waxaan ku faraxsanahay oo jecela cidda maanta hawsha bilaabaysa asarda soo guddiga diisha isaga soo dhigtay oo ahayd maalin anigu aan jilicsanaayo oo aan sameynayo waddada ninkii keliya ayaan arkay walaalkayda ahaa inuu maanta noqdo aad